gobolka darmaleed ayaa gobol ballaaran isla markaana xal la wadaagaa gobolada togdheer saaxil maroje xawd iyo dowlad deegaanka soomaalida etoobiya haddaba telefishinka caalamiga ee saab ayaa saaka uu kuur galay sida uu shaqeeyaan laamaha dowladda ee gobolka darmaleed waxaana saaka dul istaagnay wasaaradaha kala ahaa wasaaradda deegaanka wasaaradda horumarinta beeraha wasaaradda shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada kuwaas oo dhammaantood ahaa saaka qaar xidhan isla markaana aanay jirin haba yaraatay adeegyadii bulshada ay u qaban jireen wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo wasaaradda caafimaadka ayaa iyaguna ahaa kuwa shaqeeyay saaka oo aan xarumahooda booqanay sidoo kale waxaa jira wasaarado kale oo mas-uuliyiin ugu magacaabay yihiin gobolka darmaleed kuwaasi oo aan lahayn dhismayaal iyo xafiisyo qalabaysan waxaana ka mid a wasaaradahaasi wasaaradda isgaarsiinta wasaaradda ciyaaraha wasaaradda cadaaladda wasaaradda biyaha wasaaradda macdanta iyo tamarta wasaaradda howlaha guud wasaaradda warfaafinta wasaaradda ganacsiga hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha iyo qaar kale kuwaasi oo dhammaantood ay bulshadu ka aradan tahay adeegyada ay u qaban lahaayeen xafiisyadaasi bulshada gobolka darmaleed ayaa baahi u qabta xafiisyadaasi ka maqan intii uu xukunka hayay madaxweyne biixi ayaa laba safar uu ku yimi magaalada oodweyne waxa bulshada deegaankaasi ay u soo jeediyeen in wax laga qabto baahiyaha adeegyada ee bulshada deegaankaasi iyo sidii loo dhammaystiri lahaa adeegyada bulshada ka dhiman ee xafiisyada dowladda waa cabdirasaq runto telefishinka caalamiga ee saab magaalada oodweyne